kooxaha samatabixinta iyo taageerada qaxoontiga ee waddankaasi Griiga ayaa waxa ay sameeyeen bannaanbax ka dhacay bartamaha magaalada Athens si ay u muujiyaan waxa ay ugu yeedheen dembiyada sii kordhaya ee ku saabsan badbaadada iyo siyaasadda ka hortagga badda ee qaar ka mid a waddamada midowda Yurub. Dabadbaxayaasha qaarkood ayaa waxa ay ku dhajiyeen boorar halkudhigyo ay ka mid ahaayeen waad naga badbaadin lahaydeen si loo soo bandhigo dhibaatada kumanaan qof oo sannad kasta u dhinta sidii ay u gaari lahaayeen qaaradda Yurub. Midabka ay isticmaalayeen ayaa ahaa midabka liimiga, midabkaas oo ah kan ay ka samaysan yihiin dharka maxaabiista tahriibayaasha laga soo qaaday xeebaha. Dibadbaxan magaalada Athens waxaa soo abaabulay dhaqdhaqaaqa caalamiga ah ee marka magacooda lasoo gaabiyo la yidhaahdo kelimadda Seabrak, kelmaddaas oo macnaheedu noqonayo briishkii ama buundadii badda. Tahriibayaal iyo qaxoonti aad u fara badan ayaa ku dhibaataysan qaaradda Yurub, halka kuwo aad u badanna ay ku jiraan xabsiyada waddamada xeebaha waqooyiga Afrika. Tahriibayaal badan ayaa iyaguna sidoo kale lagu soo celiyey waddankooda, waxaana ka mid a gabadhan lagu magacaabo Aamina Yuguudu Kaasaay. Siciid Axmed Timreyse, wararka telefishinka caalamiga ah ee Star.